ardayda soomaaliyeeda wax ka barata jaamacadda jigjiga isla markaasna deeqaha waxbarasho ka heshay dalka ethiopia ee ka soo jeeda dalka soomaaliya ayaa si miqaam sare leh ugu dabaaldegay sanad guurada 1999 uu ku asteysan maalinta xorriyadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee 1da luulyo waxaana ka soo qayb galay munaasabadani qaar ka mid ah maamulka jaamacadda jigjiga ardayda soomaaliyeed oo iyagu soo agaasimay munaasabadani bahda saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanka soomaalida iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada jigjiga ugu horreyntiina waxaa hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadani oo ugu horreeya guddoomiyaha ardayda deeqaha waxbarasho ka heshay jaamacaddana jigjiga calanka aan maanta wada xirannahay oo aan dhihi karo maanta haddii aynu nahay dad soomaaliyeed halgankii loo soo galay iyo dhiiggii usoo daatay iyo dadkii naftooda iyo maalmooda usoo huray in aynaan siin abaalkii ay nagu lahaayeen oo aynu ugu abaalgudnay qabyaalad maamul goboleed isqayqaybis iyo wax aan dadkaas ku habboonayn waana waxaan aad ugu xunnahay waxaan rajaynayaa in aynu gudno abaalkii ay nagu lahaayeen iyo muddadii ay usoo mareen iyo dhiiggii ay usoo daadiyeen iyo in badan ay usoo halgameen inaynu xaqooda siino insha allah dhanka kale ku-xigeenka diinka jaamacadda jigjiga gaar ahaan waaxda scholarshipka iyo qaar ka mid ah marti sharati ka soo qayb gashay munaasabadani waxay qayb ka ahaayeen saxafiyiinta soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanka soomaalida ayaa hadallo ka soo jeediyey ardada halkan caawan ugu sagootinayo waa inay waxa ay barteen marka ay tagaan goobay ay ka yimaadeen waa in laga dareemo waa in midnimada soomaalida laga dareemo waa in aan la odhanin waxbarasho oo keliya ayay u tageen waa in aan la odhanin isla markaasna bulshada ay wax ka bedelaan marka waad mahadsantihiin anigu waxaan aaminsanahay soomaaliya ama soomaaliya markii la yidhaahdeen samayaawiga ma soo qaamo iyo xidhiirka xagga kaga taalla waxaan isleeyahay ma aha boordarka ma aha waxaan isleeyahay ma aha muqdisho ma aha ee waa jigjigaan isleeyahay marka samayaawiga ma soo qaamo waa diisaan isleeyahay waa gaarisaan isleeyahay waa jabuuti baan isleeyahay anigu soomaali baan macnaheedu kuma fadhido inaan ku dhashay deegaanka soomaalida macnaheedu kuma fadhido inaan ku dhashay carcadka jigjiga ku koray macnaheedu kuma fadhido weligii soomaaliya ma aha bisha ma aha laakiin gilow waan u qabay waxaan u qabay inaan arko caawa waxa ila jooga meesha ku faraxsanaha inaan arko gabadh si daaragta uga timid magaalada muqdisho wallaahi caawa kuuy ah waxaan ku aqbalayaa munaasabadani ayaa noqonaysa middii ugu horreysay oo ay qabsadaan markaasi ardayda soomaaliyeed ee deeqaha waxbarasho ka heshay dalkan ethiopia tan iyo intii isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaanka soomaalidaba sacad cabaas cali star tv jigjiga